iyadoo muddooyinkii u dambeysay ba degmada qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada dadka ku nool deegaamadaasi ay u soo ridanayay xanuunka shuban-biyoodku isla markaana ay dad badan u jiifaan xanuunkaasi deegaamada qorlugud balacanaan leh arra balan bal muraayada kaartada iyo deegaamo kale ayaa waxaa deegaamadaasi la gaarsiiyey deeq daawo ah oo soo bixiyeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaamadaasi oo ku nool Sheffield waddanka Ingiriiska deeqaasi ayaa waxay qurbajoogtani ku soo hagaajiyeen guddida guud ee beeraha deegaamadaasi oo horkacaya guddoomiyaha guddidaas Salabaan Faarax Cabdi Gaariye ugu horreen waxay guddida guud ee deegaamadan ay ka warbixiyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay deeqdan daawada sidoo kale guddida guud ee degmada qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada waxay si weyn u dhaliileen wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salabaan Ciise Kaar Xagle toosiyo oo sheegeen in wasaaraddiisu ka gaabisay doorka ay ku lahayd u gargaaridda iyo daaweynta dadkan ay ku cabsatay masiibadu xanuunka waxaan leenahay mar labaad ilaah waxaad naga raacisaa abaartii oo xanuunka adiga naga qaadi kare naga qaad intaa kadib waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu ka haynaa lacag dhan $1,350 qurbajoogta deegaankana ee dalka Ingiriiska gaar ahaan gobolka Sheffield kuwaana waxaan leenahay lacagtaas wayna soo gaadhay waa $1,350 meeshii aa ka soo saarteen ilaahay wax ka khayr badan haydinku bedelo sidaa la sheegay qiimaha iyo lacagta aad soo direen qurbajoogtan deegaankan ee reer Sheffield way ka qiimo badan tahay wax kasta waayo maalin loo baahnaa bay ku soo beegeen maalin dawadu maxaan ku yidhaahdaayee ciliir ku jirtay bay ku soo beegeen dadkii qof awoodaya gaadhi uu ku soo qaato oo shidaalka iska bixiyana male cidina uma maqna ceello uma qodna u soo gurmada dadkiina dawadii ma hayaan annagiiba u soo gurmanayna dowladaha dadka u gurman jiray marka aafa habsato iyo xanuuno xalay oo dhan waxaanu ku wareegaynay farmasi naga iibi in midho noocaasa mushkilad weey mushkilad weeye wasiirka caafimaadka ee buu hoodle ayuunba awoodaysna saaray xataa xalay warbixintii uu ka hadlayey kuma soo dirin qurlug waxa laala waxa qabtoona ma jiri ma oga dee wasiirkana waxaanu leenahay dee wasiir dee adigaa dadkan ka mas-uula oo aakhiriya adduunkaba lagala xisaabtamaya waxaanu aaminsanahay kaalintii aad ku lahayd inaad gabtay dhakhtar male umaad looma dhisin oo wasaaradda dee xaq u leh inay u dhisto male waa tabacadka iyo aroorada jiifa hoyla-aanta iyo roob-la-aanta iyo bacadka deemka kanacadii baa ugu darmaysa waxaan kaloo mahad celinaa dadka mutadawiciinta ee dhallinyarada ee dhakhaatiirta iyo neeraska iyo ee meel walba ka soo gurmaday waxaan u mahad celinaynaa dadka odayada iyo haweenka iyo meel walba qofkii ku dhacay soo qaadistiisa xilka iska saaray weyn baan ugu mahad celinaynaa sidoo kale maayirka degmada qorlugud maxamed cumar faarax kamid ah wadanada caafimaadka degmada qorlugud ee gobolka buu hoodle ayaa qurbajoogta ku nool magaalada Sheffield dalka ingiriiska uga mahadnaqay deeqdan daawada ay soo gaarsiiyeen deeqdaas ay sheegeen inay timi waqti ay baahi weyn u qabeen bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahad leh mudnaan lagu xaleh qurbajooga Sheffield oo na soo gaarsiiyey dawo aad iyo aad u qiimo badan oo lacagtooda ay soo direen $1,350 dawadaas wayna soo gaadhay waanu guddoonay waxaanu mahadinayaa iminka aad iyo aad hambalyo bogaadin ballaadhan aan soo jeedinayaa guddida deegaanka oo ilaa maalintii aafadan bilaabatay si ballaadhan u garab taagna mar walba aan weydiinayay xaaladdu halkay marayso dadka iyo deegaanka haddana sidaad arkaysaan sablay aan u baahnayn ayna guddoonsiiyeen kuna soo sugan xarunta maanta aanan kana guddoomineynaa waxaan leenahay jasaakallaahu khayran jasaa waxaanu sheegaynaa dowladdu amba ka mid baan ahay dowladdu inaanay halkan malaada indhaa ka yaro larisay way naga sii jeedaa inay loo soo jeestaan doonayno dadka halkan ku dhimanaya ama ku bukaa waa dadkeedii waa dadka ololaha ugu jirto waa dadkay doonayso inay maxaaday foodka ugu ridaan war dadka u soo gurmada oo u kaalay maxaaday wasiirka waan la hadalaa markaan la hadalana boo naga qaban waaya lambarkii moojicidu la soo hadlo anigu ma garanayo hadeerto ma garanayo alxamdulilah rabbil caalamiin dowlaan hadeer waad aragtaa dowladna daba taala gaadhina uu noo soo socdaa waxaa noo soo iibshay dadkaygii dabada joogay inay kasii kordhiyaan waan doonaynaa ragayaga xildhibaanada ahaa ee magaaladan loo doortay baanu baafinaynaa iminka meesha ay jiraan weli waanu baafinaynaa meelay jiraana waruma hayno hadeerta ma garanayno xataa kuwa magaalada nala jooga nooma yimaada dee wasiir buu noo ahaa xagla toosiye wuu noo yimi wax badan buu noo ballan qaaday wixii uu noo ballan qaaday waxba kama hayno Salabaan Cilmi Saciid
سلبان كيكو فغانارا غحرتا استرتي في دقمدا قرلوكو دوبل كبوهو.